kulan ay isugu yimaadeen odayaasha nabadaynta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay ku jiraan gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka qabsomay gudaha degmadaasi. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa xalka gaarida shaqaaqooyin ka dhacay deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka dhashay dhul beereedyo ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug محمود عبد النور آدم يا عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي هوري وحاله حليي او هشيس يا سفقر الله غاري قيبتي هوران اللي بحيي دعدو ينكي بريقا مقالة قال كعي كدعي وصدح دقوف او اهل كا مولا لها اي كل انتين وحورا دقتدا شان تان قوف ودمنا وحاله قبل لما ان مدول بمركي سلا حليو دعدو دي مقالة قال كعي كدعي او لابا قضب هاي قضب كي كوبات انان قلنو ما شاء الله سوى ناكسن وغروح بدن با runtii wax noogu bilowdeen bayn ilaahay taala gamagabadiisana waxaan kaga balanay 22ka bisha maanta waa 18 bisha abril 22ka maalinka ay tahay oo ku beegan maalin arbaca ilaahay idinkiisa inaan halkan kulan kale isugu soo noqono laguna soo afjar dhacdaas bayn ilaahay taala deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ku soo noqdoqday shaqaaqooyinka u dhaxeeya labada beelood ee halkaas wada dega iyadoona inta badan kulamo ay ka yeeshaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug xalna laga gaaro. Cumar Guxuurba, Intercity, Jowhar.